بديد والد باي هرسيدك وشتن ماهي الماما هي يدي هي قالي وعن ألا ويني هرسيدي يعني قو أنا انجرين إيا داي صوحا بارتو إيدا دا شيء بضن نحرستي جنة دي بلوغة هيدا هستغن أبا هيدكم كريركا وابا قالي وعن تالا دادا مدلا ميدا والي قيب من هلين سيكستوني دين أمانو ما حقوق دينان قدن من توا مالكتا هايد دا ودني قاية صيفو كاشان ايسا وسارد دا وحبرشا دا سومالي لان ياتاه فرداي اولالها تيبو فريستا اسكولة دا قبل كوتوك دير اسان الدوكسيات كالبادا كون يا أفر يلواتن إلا لبادا كون ياشان يلواتن يحوسك مالين تا أخرس كيا قرالكا مشروعان ايا وحالاق مالكالين ايا سنتوق وحبرشا دا HBE كاسو مالكالي ميداق يروب ماملوكي سانا ايلا دا هاي هايد دا صيف تشيل دارين نسلامارك انا اي فلين ايسو هايد دا صيفو مناسبات دا ولغو قبطي دوكسيغا شيخ إبراهيم ايه مقالة دا برعو اياه وحاكا سو قيب قلي مسؤولين تا وسارد دا وحبراشا دا يكوبل كوتوك دير مسؤولين تا هايدها الصيف ايه السيف تيل دارين مسؤولين تا شامعات دا برعو قاركم دا حلبان دا كلها ديگان كتاقم دا برعو ايه سيدو كلاما يركو حيقين كتاقم دا برعو مادا حدقا ميد علمو وقهرين نوحا هالكاسيكا اللي وكور بحي مشروع عني يمهيمة دا اولي هاي اقا سما هايد دا صيف عبد الرساق صلاة يمدح وحبراشا دا ايه هايد السيف تيل دارين محمد علي maanta halka waxaan u joognaa maanta halkan daahfurka ololaha dib u noqoshada iskuulada oo aynu dib uga yara dhacnay kaasoo wasaaradda waxbarashada iyo saynisku ay iclaamisay inaynu ka dhigno maanta guud ahaan dalka oo dhan laga wada iclaamin doono maanta iyo beritoole waxa kaloo maanta halkan aynu fadhinaa madal kale oo ah wax qorista iyo akhriska waa maalinta caalamiga ahayd ee adduunka oo dhan isla qaateen maalinta farbarashada kalkudhiga maanta la qaatay waxa weeyaan koobcinta waxbarashada luqada badan iyo nabad micnaheedu waxa weeyaan in dadku ay bartaan wax oo luqada badan la barto oo nabad lagu noolaado inay tiirka ay tahay wax akhriska iyo qoraalka kalkudhigaasayn maanta sideenaa waxa kaloo halkan iyagana aynu ku bogaadinaynaa ardaydeena waalidiinta dhammaan dadka ubadka ka mas-uulka ah inay dhammaanteen ay u wada diraan ubadka iskuulada oo la aado waxbarashada ujeedka ugu weyn waxa weeyaan halkan aan maanta u joognaa bulshada gobolka Togdheer iyo Jamhuuriyadda Soomaaliland guud ahaan bay inaan baaq dheer ku gaadhsiino in ciyaalka ubadka loo diro waxbarashada maanta waxaan joognaa madal qaali ah oo ah ololaha dib u noqoshada dugsiyada sanadka soo waxa weeye waa la isla qaatay in hay'adaha iyo wasaaradda waxbarashadu ee la shaqeeya wasaaraddu in maxay ahaytay loo asteeyo maalinta dib u noqoshada iskuulada waxaa kaloo jira in ardaydu iyaguna cusbaa ayaa grade 1 ka ahaa koobaadka ahaa in iskuuladii la keeno waxaynu ku booranaynaa waalidiinta inay keenaan ardayda gaadhay da'dii waxbarashada hadday yihiin ardayda muxuu ahaa naafada iyo hadday yihiin ardayda kalaba ilaahay ma mahad leh waxaan u yeelaa aniga inaan idinku soo dhaweeyo munaasabadan daahfurka dib ugu noqoshada waxbarashada iyo in ardaydii la keeno dadkii dhammaantoodba goobaha waxbarashada la keeno oo ay ardada yaryari xaq u leeyihiin da' kasta iyo meel kasta ay joogaan inay waxbartaan sow diyaar uma tihdin inaa waxbarashadiina hormarisaan waxaynu sidoo kale ballan qaadaynaa inaynu dadyowga aan weli fursadda waxbarasho helin in la keeno goobaha waxbarashada aad baan u soo dhaweynaynaa mas-uuliyiinta kala duwan ee qiimaha badan leh noo yimid ee dugsigii sheekh ibraahim maanta u soo xushay ina munaasabada qaaliga ah ku fuliyaan geestooda waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay oo hadalka iska daba qaatay mas-uuliyiintii kala duwaneed ee kasoo qayb gashay munaasabadaasi iyagoo fariinna u diray ardayda iyo waalidiintooda hadda aday xarig baa tagay soo maydaan maqal miyay iska tageen maxay ku tageen dadaal bay ku tageen qofkii doonaya inuu meel sare gaadho dadaal qadir ilaahi marka laga tago aday isu haya inaad noqoto qof fiican oo wanaagsan oo bulshadu jeceshahay oo waddanka wax u tara oo ehelkiisa wax u tara oo naftiisa wax u tara iyo inaad noqoto lahadh
labada baad ay suhaya labada hadba qab wadada aad raacdo ayuun baad helaysaa waxaan aad iyo aad idinku barinayaa waxa weeyaan sida culimada iyo waxbarashada iyo gobolkuba ay sheegeen in aa ku dadaashaan waxbarashadiina in aad dugsigeeyaan akhlaaqdiisa ilaalisaan intaas oo gobolka ku yaalay idinka la idinka doortay iyo wixii la idinka doortay waxa weeye weyn idinka muuqdaan runtii halkan waxaa ka muuqda dhalinyaraad oo qurux badan oo daayar oo sidoo kalena anshaxooda iyo edaabtooduba ay ka duwan tahay goobaha kale ee waxbarashada qaybta kale ee dugsiga sarena insha allah waxaanu rajaynaynaa inay sidaa iyo si ka fiican sababteeduna waxa weeye maamulo rugcadaaya oo in badan soo jooga ayaa jooga marka arday laga bilaabay waxbarashadii kow ka tay qof aan waxba aqoonin cidna wacyigelin ku samayn maayo cid hor istaagi maayo cidna waxba u sheegi maayo marka maanta sidaad idinku horay isugu sheegteen ininkii dhalinyarta ee halkan taagnaana idii sheegay janis baad haysataan janiskaad haysataan waxa weeye mid aanka guriga kugu xiga jooga aanu haysanin haddii aad qofkaa laftiisa wax ku kaalmayn karayso iskuulka keeni karayso inaad waalidkaa u sheegtaad tidhaahdo waalidkii inanka waxba uu ka bixin kari waayo xaafadoodu waa sabool inaad gaadhsiiso horta adigaa lagaa rabaa mas-uuliyiinta halkan ka soo qayb gashayba waanu ku faraxsannahay waxaan kaloo halkan hambalyo uga dirayaa dhiirigelinayaa soo dhoweynayaa xafladda ama munaasibadda lagula dagaalamayo jahliga laguna dhiirigelinayo qoraalka iyo akhriska maalinta la dagaalanka jahliga ama wax qoris la-aanta iyo wax akhris la-aanta waxaa kaloo maanta ka wasaarad waxbarasho ahaan aan raacinay oo dalkao dhan laga qabanayaa oo loole loogu talagalay ama wasaaraddu ay u qorshaysay sannad walba furitaanka dugsiyada in la qabto oo la gaadhsiiyo fariin muhiima waalidka iyo bulshada Soomaaliland in ubadka gaadhay da'dii iskuulka la keeno dugsiyada marka fariinta ugu horreysa aan halkan ka diraya waxa weeyaan in dhammaan waalidka iyo qof kasta oo ka mas-uul ah daayarta ama ubadka gaadhay da'dii iskuulada in iskuuladii furmeen idinkana maanta taan idin faraynaa waxa weeye waxaa fursad idinku u hesheen inaa waxbarataan waa jaanis qaaliya sidii aad uga faa'iidaysan lahayd waxaa la doonayaa inaad dadaasho oo aad adigu ku adkaysato waxbarashadaada haddii aan la yidhaah mahad ibraahin aadan mahadsoomane warbaahinta qaranka somaliland burco